2,254 arday ka mid ah ardayda imtixaanka shahaadiga dugsiga sare waxna ka bartay iskuulada Hirshabelle ayaa maanta u fariistay imtixaanka kama dambeyska ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda oo inala hadlay ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujiyeen inay kaalmaha sare ay ku soo bixi doonaan sida rajadoodu ay tahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u fariisto imtixaanka fasalka tumaal labaad. Waxaan u hambalyeynayaa, waxaan arday u fariisto maanta imtixaanka dowliga. Waxaan u rajeeyaa guul aan la taabi karin. Dhammaan ardayda dhan waxaan u rajeeyaa inay wada guuleystaan. Maasha Allah, diyaar garow weyn waa mid fiican. Haddii aan nahay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle dhexe, waxaan u diyaar garowna si fiican. Insha Allah, waxaan rajeynayaa kaalmo uu sareeyo inaan galno, gaar ahaan magaalada Jowhar. Wallaahi billaahi waa iska dhib badan yahay, inkastoo imtixaan dowladdu yahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro insha Allah. Dowladdu idmo. Mid ka mid ah kormeerayaasha imtixaanka kana socday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka imtixaanka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 6-aad 2022-ka, yaa waxaa insha Allahu tacaala noo bilaabanaya imtixaankii dugsiga sare form 4-ka 2019-ka oo inoo furmi doona insha Allahu tacaala si nabad ah oo wanaagsan oo qurux badan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Insha Allahu tacaala waxaan u mahadcelinaynaa Hirshabelle, wasaaradda agaasimaha guud ee Hirshabelle, dhammaan iyo shacabka reer Jowhar iyo ardayda runtii aad iyo aad u diyaarsan. Runtii aad iyo aad waxaan u celinaynaa Ilaah baa mahad iska leh. Intaa kadib reer Jowhar iyo agaasimahooda iyo wasaaradooda waxbarashada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Iminkana imtixaanka waxaa inoo furi doona iyadoo ammaanadii annaga naloo soo dhiibay ay sidii u xidhan tahay, oo annaga iyo reer Jowhar imtixaanka aan ka simannahay oo si aan ku soo qaadnay warqadda wax ku jira aanan waru haynin. Yaa waxaa furi doona insha Allahu tacaala agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxeedyada la jooga saaxiibadii ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtar ayaa dhankiisa ka hadlay daafurka imtixaanka. Saaka oo taariikhdu tahay 18-ka bishii 6-aad 2022-ka waxaa inoo furmayo imtixaankii fasalka 4-aad oo dhammaan looga fadhiisanayo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Saaka waxaa u fadhiisanayo imtixaanka dugsiga sare tira ahaan arday gaarayso 2,254 dowladda Hirshabelle oo runtii dhammaan degmooyinkooda dhan ka furmaayo. Taasina waxay inoo tahay sharaf iyo farxad inoo tahay dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka. Waxaan u rajeynayaa guul in Ilaahay uu la garab galo. Runtii waxaan rajeynayaa inay soo diyaar garoobeen, waqti badan ay soo qaateen, ay soo dadaaleen. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan waalidiintii, maamulayaashii iyo macallimiintii runtii ku soo dadaalay ardayda maanta heerka kan quruxda badan la taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Allah uga baryayaa inaan imtixaanka u fududeeyo. Ardaydan maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, isla markaana wax ka bartay iskuulada deegaanada Hirshabelle, ayaa qayb waxay ka yihiin ardayda maanta guud ahaan dalka ugu fariisatay imtixaankani. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.